runtii halabuurkeeda iyo hawshiisa ba lahayd ee dawladda hoose ee magaalada Hargeysa waxaana ay dhaxmareysay oo runtii muassasada ay u xil saartay inay qabato muassasada culimada al-karam qolka Sheikh Cabdullaahi iyo Sheikh Maxamed saaxiibkay shabeel iyo rag fara badan oo culimaa ay iyaguna ay ku jiraan ee runtii aan ahmiyaddan ugu weyneyno ka lahayna waxa weeye inaan weyneyno qadarino oo kor yeelno kalaamka Ilaahay ee runtii aanu dayayno noqoto mid sunna ah oo qalbigayga iyo laabahayga dega isla markaana aanu ku camal falno in Ilaahay karaamadiisa Qur'aanka uu leeyahay iyo cisada uu leeyahay mid walba inuu Ilaahay laabteena uu iyo laabaheena uu ku weyneeyo runtii qalbigayga iyo laabahaygana waa ku weyn yahay waana degan yahay Ilaahay idankiina waxaan uga rajaynayaa Qur'aanka aynu akhrinay iyo tartanka aynu qabanay fadligiisa inuu Ilaahay magaaladan iyo ummadda Islaamka uu ku horumariyo balaadhe iyo barwaaqana ugu horseeday insha Allahu ta'ala runtii aan tartamadu waa bateen sida Sheekh Maxamed Aadan sheegay malaha xagga ganacsatadu uu badan yahay intan madaxa ku hayo mid dawliya kan ay maanta fadhiniyo ka weynay madaxweynaha qaranku uu qabto ayaa ugu weyn oo xagga dowladda inta badan ka muuqda tartamada kale inta badan dad muxsiniina baa qabtaa oo ganacsataa oo khayr jecel institutioniska kale dowladda ama hay-adaha kale dowladda waan ugu baaqaynaa sidan oo kale inay budgetka ku darsadaan oo ay qur'aaniyiin noqdaan oo qur'aanka marka iyagana ay wax ka siiyaan inta budgetka sanadka ugu qorshaysan waa wax iska kooban annagaa qabanay oo waxa ku baxay wax weyn ma aha hadaan idin sheego wax buuran ma aha marka xitaa hoolka yar lagu daro ee lagu soo daro inteera culimadu ay ugu tala gashay ardayda ama tartanka ama fadhiyadoodu ku baxay wax buuran ma aha marka loo eego budgetkeena guud insha Allah ta'ala in la sii kordhiyo oo la sii horumariyo oo budget badan la geliyo oo dhaqaale badan la geliyo oo qofka guuleystay wax weyn helo si dadka kale ee maxaan ku leeyahay caruurta ay u heegsadaan inay maalmaha kamida ay halkan intii imaadaan guuleystaan dadna ay hadiyaha qaataan waanu dhiirigelinayna insha Allahu ta'ala intaanu joognana waa sii wadanaa sanadkii hore hadduu ogashaa sanadkana waanu dareemaynaa weli inuu qabiil yahay waa sii weynaynaa xaflado waaweyn iyo karam weynna waa sii qabanaa insha Allahu ta'ala cidii naga dambaysaana inay saas oo kale aanay u istaagin oo la weydiiyo la yidhaahdo tartankii quraanka xagee kaga hadhay taasina waa hal xilaalahan doonaynaa taariikhda iyo miisaanka ay sii gasho intaa marka laga yimaado waa xilli Ramadaana insha Allahu ta'ala ilaahum baan indhow ka baryaynaa inuu khayrkiisa iyo karaamadiisa na siiyo runtii aan tartanka wuxuu ku qabsoomay 15 jis ee ugu hooseeya 30 jisna wuu iska gaadhay waxaaba anagu si aaminsanahay marka nimanka aan taladii Maxamed Aadan aan sii eego in inta waliba laga sii hooseysiiyo oo degmooyinku raggii dee maamulayna waa fadhiyaan oo halkan ay ku dhan yihiin magaalada caasimadda oo raggii dee mas-uuliyiinta waa in degmo waliba ay sideeda si maqraysato oo inta hoose 15 jis mid walba ay marka level iyo ay calaamad meel ay sameysan maqdaara ayaan insha Allah u doonaynaa sanadka dambana inaan isku sii horumarino ugu dambeyn waan u baaragayaa waalidiinta ku soo tabacay runtii Qur'aanka Kariimka abadko kula soo dadaalay ee maanta halkan kamida qayb kamida ay fadhiyaan waalidiinta kale ee aynu ka wada midkanahay inteena halkan fadhido iyo inta kale inaga maqan halkay inaga daawan doontana waa ku dhiirigelinaynaa inay caruurtooda Qur'aanka baraan xifdiga baraan macnihiisana ku daraan markaasu manhaj loo noqonayaa oo qofku noqonayaa qof Qur'aani oo runtii Qur'aanka wax ka fahamsan Qur'aanku waa mucjiso sida hore loo sheegay mucjisooyin badan baa iyo qisas badan baa ku jira meel kastood ka akhrido iyo aayad kastood akhrido waa wax nolosha maanta casriga ah anfacaya
وهنتي تلوين كوا وتصالح كوا وحكم كوا هذا الحكومة سوت هاي قف حكومة ينا عاد هنتي هاد كهله سو عدالة دي بروسيجر كذا مرة لهيد ينظام كذا مرة لهيد هذا تاريخه بعند هاي وكثرة واحد كستي نينا كستو أنا رشة ورانكو كفلين هاي دواء لا ينوع كامل يالي كامل كاس إن شاء الله لابتك وذا قعدنا هنا أدي أدي أنا لقوم عاد سنتين كسوق أي بلايا شا ما شاء الله سودو هذا لجان قاد شركة تلسوم محمل وحي الكود دياريسي أديق إنترنت كأي فايبر أوبتيكا كاسو حواريه سوكالا قوالا هين وغوشي وإشا بلك تيدا انتو سوق لنا يو هذا البقم هاجر اللي إيكو استعمال سوشيال ميديا كنا داوو وراركا عيارها إيو أونلين جيميسكا هدبا محمل سوق الشقور قاقا حفيز قاقا إيو قوبتا هذا الشقو فضلا نقال السوحيدي نمبر كقابن 121